wasaaradda deegaanka ogsoon baahida loo qabo in la horumariyo deegaanka magaalooyinka iyo in fayadhowrka iyo bilicda magaalooyinka kor loo qaado waxay sanadkii 2021 aasaastay waaxda fayadhowrka iyo deegaanka magaalooyinka waaxdaas oo ka taageertay dowladaha hoose ee dalka arrimaha khuseeya maamul daadejinta deegaanka iyo sidii ay ula wareegi lahaayeen shaqooyinka ay hadda hayso wasaaradda deegaanka ee ahayd inay ka shaqeeyaan dowladaha hoose kuwaas oo ay dhigayaan xeerarka iyo siyaasadaha dalku sidoo kale waaxdan ayaa dowladaha hoose ka caawisa tababarada iyo dejinta qorshayaasha la xidhiidha maaraynta deegaanka iyo la qabsiga isbeddelka cimilada waxaa runtii muddooyinkii waaxdani jirtay qabsoomay shaqo aad u ballaaran oo ay ugu mudan tahay in aan samaynay qiimayn 12 degmo oo ka mid ah degmooyinka Somaliland kuwaas oo la xidhiidha nuglaanshaha isbeddelka cimilada waxa degmooyinka ku keenay iyo wixii runtii muxuu ahaayay lagaga qaban karo ama arinta dhibaatooyinka ay soo tartaraya degmooyinkaas 12 aynu qaadanay in wixii laga qaban karo laga qabto waxa markaa kadib la sameeyay qorshe la qabsi oo la xidhiidha isbeddelka cimilada iyo ilaalinta deegaanka degmooyinka ay howlgelin doonaan wasaaraduna ay kala shaqayn doonto wixii kale ee taageero ee kale wasaaradaha kale iyo maaragtay hay'adaha kale qaranku ka kooban yahay ka imanayaan ay kala qayb gali doonaan degmooyinka iyo dowladaha hoose ee waddanka ayaa runtii iyadana la diyaariyay oo imakaba ay hawsheeda wadaan dowladaha hoose waxa runtii sanadkii 2022 markii ugu horeysay bilaabmay in ay qorshayaasha ku darsadaan dowladaha hoose qorshayaashooda sanadlaha ah ee miisaaniyadda markii hore waxay qorsheyn jireen waxyaabo la xidhiidha kharashaad miisaaniyadda wadooyinka horumarinta waxbarashada caafimaadka iyaguna nolosheena muhiim u ah laakiin arinta deegaanka iyaduna waa arin runtii lafdhabar u ah muxuu ahaayay waxyaabaha aynu rabno inaynu horumarino ama aynu ka gaadhno horumarinta deegaanka magaalooyinka waxa iyadana runtii aan taaban karaa oo aan xusi karaa dhinaca fayadhowrka oo ah waaxda waxyaabaha ay u qaabilsan tahay wasaaradda fayadhowrka waa arinta runtii inoogu muhiimsan ee u baahan inaynu aad uga taxadirno aad u eegno qorshayaasheeda iyo siyaasadeeda dib u eegno xeer baa jiray xeerka maaraynta iyo fayadhowrka magaalooyinka la dhaado xeerkaas marka hore ma jirin siyaasad hagtaa marka waxaynu sameynay oo imika dhameystiran siyaasadii maaraynta qashinka magaalooyinka ka soo baxa oo iskugu jira dhammaan noocyada kala duwan ee qashinka oo rabno inaan wax kaga qabanno habkii ama fayadhowrka uu ahaan jiray oo runtii habqan ahaa oo aanay dowladaha hoose nidaam ay ku wada socdaan ama xogtii kaydinta qashinka magaalooyinka ka soo baxa aanay jirin meel ay ku dhacdo oo loo tixraaci kara marka imika waxaan diyaarinay siyaasadii waxa kale oo soo raacda tababaro la siiyay dowladaha hoose iyo shaqaalahooga oo kor loogu qaaday aqoontooda si ay u diyaariyaan qorshayaasha isbeddelka cimilada si ay u diyaariyaan maxaa la dhahdaa miisaaniyadda la xidhiidha arrimaha deegaanka iyo ka hortagga khataraha wixii la xidhiidha si ay u diyaariyaan maaraynta qashinka iyo maaragtay dhibaatooyinka uu leeyahay iyo sidoo kale faa'iidada kale ee ku jirta inaynu qashinka kasii faa'iideysan karno waxaa ka mid ah ilaalinta iyo korjoogteynta fayadhowrka iyo bilicda magaalooyinka oo runtii inagu ka warhayneen mas-uuliyadda maxaa la dhahdaa ay golayaasha deegaanadu leeyihiin haddana wasaaraddu waxay arrintaa ku leedahay door korjoogteyn iyo sidoo kale inay dejiso xeerarkii iyo siyaasadihii lagu maamuli lahaa qashinka arrintaasoo imika siyaasadii qashinka aanu runtii dhammaystirnay in loo gudbiyo golaha wasiiradan la geli doono waxaa jira dowladaha hoose oo iyagu qudhoodu iminkaan aad ula shaqeyno oo kala shaqeyno maaragtay marka la eego qashinka ama dareeraha noqdo ama ka adag ha noqde bar sidii loo maarayn lahaa sidii nadaafadda guud loo hagaajin lahaa aad baan dowladaha hoosana iyo sidii khayraadka dabiiciga ay ugu darsan lahaayeen wax uga qaban lahaayeen barnaamijyadooda ay hayaan kuwa qudhooda aad baan isla qaadaa dhignay meel wanaagsan oo waan isla dhignay